أقويان محمد وكمي ده أقويان كا قبل كاو دلومان تسيقار أولا هدلي تلفزيون كساب أي وحاو مركي يقوه الرئيسي سو دوويي دو دي أي دوان بارلمان كدل كا انجريس كو كي يشين أقوان سرادين تسومالي لان إساقون سو دوويي ونهن بليي عيد كستاو كا غيب قادتي إن دو تاسي حال كاسي أي قادو مهمت دو قوين أدوي ديني سان وحاويان وكولان كي كدعي لندن iyo siyaabaha sidaan u aragno hadaan u nahay umadaha kamid nahay bulshada wax garadka guud ahaan dabti go'aanka halka lagu gaaray waa mid mansab ku ah una qalmo waxa loo yaqaan in umadani masiirkeega la daydayo lagana raadiyo umada kale oo isla mar ahaantaasina wax qayb ku ool u ah markaas bulshadu ay u aragtay madaxda dalkuna ay u arkeen in masiirka umadu uu jiro halkaas waan soo dhaweynaynaa dhabtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waanu taageersanahay sababtoo ah waxa weeye dawladda tan muddo badan ayaabay socotay hawlay xaqiijisay wax badan bay xaqiijisay oo ay rumaysay dhabtii taasoo u qalanta in la gaarsiiyo meeshii ay doonaysay lana kaashato marka ummadaha hormaray ee ay ka rajaynayso marka inuu aqoonsigoogu gacanta ku jiro balse waxaan u leenahay ummadaha oo loo dhugtaa iyo masiirka ummadda oo la gaaray waxay ka mid tahay horumarrada u soo hooyanaya bulshadeena ayaabay ka mid tahay dhabti waan guubaabinayaa madaxda hawsha gashay iyo dhammaan dadaalka ay muujiyeen intaba waanu soo dhaweynaynaa sababtu waxa weeye wax kale maahin daal fara badan iyo lihiin fara badan iyo maxaa la yiraa tacab fara badan oo la sameeyey waxaan rajaynaynaa nolol guul ku saabsan iyo aqoonsi fiican inuu markaa ka soo hoydo ayaabaan rajaynaynaa insha allahu waanan taageersanahay dhabtii oo arrinkaa waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacbiga iyo ummadda intooda waxgaradka insha allah waanu ku taageersannahay aqoonsiga somalilan in la helo sababuhuna waxa weeyaan masiirka ummaddani in meel loo jiheeyo aynu u helnaayi waa mid mansab ah waana mid sharaf u ah bulsho weynta iyo ummadda ku nool intaba sharaf ayaabay u tahay sidoo kalena aqoonyahan maxamed waxa uu ka hadlay faa'iidada ay leedahay furista ururada siyaasadda somalilan dhinac markaan ka eegna dhabtii ururada oo la furay waxay ahaayeen rag waaweyn oo odaya ah oo markaasi arrimahooga siyaasadeed iyo masiirkooga siyaasadeed ayaa ay ka dayeen inay ku samato bixiyaan furitaanka xisbiyada kaasoo ku xadaysnaa markaasi muddo hase ahaatee waxaanu leenahay dhabtii waxaan ka eegaynaa un laba dhinac maxay faa'iido leedahay waayo waxaan eegaynaa bulshada maxaa ummadani ma faa'iido waxaan u leeyahay mise dhibaato ayaabay ku haysaa waa marka koowaadee waxaynu oranaynaa saddex faa'iido ayaabay leedahay saddex dhinacna waxay ku leedahay waxa loo yaqaano dhabtii way riglinaysaa laba dhinacna way riglinaysaa saddex dhinacna faa'iido ku leedahay faa'iidada koowaad marka dhinac laga hadlayo xisbiga talada haya ee qaranka maanta jooga ayaabay faa'iido u leedahay marka laba dhinac loo eegaba faa'iido ugu leedahay kow sharciyeynta xisbiyada iyo dakhliga ka soo galo iskaga caabin doonaan inay tartanka xisbiyada iskaga ridaan faa'iidada labaad ee aynu ka hadlayno waxay u leedahay dhabtii siyaasiyiintii kaalinta hoose ka galay ama meel ay ka gaadhaan hankooga raadinayay oo ka lushay xisbiyada kale inay masiirkoogii siyaasadeed rumeeyaan waayo dadka ay la darajada ahaayeen axsaabta maamulaya inay wax la qaybsan karaan noqonna karaan madaxweyneyaal soo baxa jaaniskoogana ay halkaasi ka qaataan sidoo kale waxay faa'iido ku leedahay saddexaad raggii galbeedka joogay ee muddada badan cabaadayay ama hadlayay ee raadinayay iyaguna meel ay ka gaadhaan oo ay ku ansixiyaan ahdaaftii ay lahaayeen iyo raggii maxaa la yidhaa bariga deganaa raggii bariga deganaa iyaguna jaanis bay u tahay waa haddii ay fahmayaan furitaanka xisbiyadaas ama axsaabta ururada ah balse waxaa la isku hayaa oo keliya ama uu la doonayaa in la xaqiijiyo goorta iyo sida loo maaraynayo ee loo qabanayo taa unbuu marmuhu ka taagan yahay